CHTV aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaj Saciid Timacade qodobada warkaan idin hanina waxa ugu dooroon xildhibaanada baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay fureyso dacwad ka dhan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle taliska booliska gobolka Bakool oo awaamir ku soo rogay gaadiidka ka shaqeeya degmada Xudur wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobada cusub ee ka soo baxay shirka Djibouti Soomaaliya oo 30 sano kadib bilaabaysa bixitaanka leesinka diyaaradaha iyo waliba maamulka degmada Dhuusamareeb oo olole nadaafadeed ka bilaaba halkaasi qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan ee u diyaar garoobay ayagoo dhameystiran aan ku bilaabay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan Muqdisho ku yeeshay kulankan oo ahaa kii toddobaad kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Munir Kiske ayaa eegaya kulankan oo ah kii toddobaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ajendaha kulankan ayaa ah dhamaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobollada Waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaada gobolka Balaadir 168 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhigan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cod aqbaliyad leh ku ansixiyay xeerka kuraasta gobollada Waqooyi 167 xildhibaan ayaa ogolaaday halka uu kaliya hal xildhibaan diiday waxaa ka aamusay maal qof wax diiday maaha waxaa ku dalkooday dhanka kale baarlamaanka ayaa ka dooday maqaamka gobolka Banaadir iyadoona xildhibaanada maqaamka gobolka Banaadir ka yeesheen dood adag madaxda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo tirada waxaa u baahanahay in 14 laga dhigo mataqaanaa ugu yaraan waxaa lagu saree doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la egtaa waxa ijaafo ah ama wax laga xishoodaa inkastay soo dadaaleen guddigeen in xubno la yidhaa 7 xubnood gobolka la siiyo gobolku ma aha gobollada lama sinno gobolku waa muraayadii dalka waa in la iska wada arko oy Soomaaliya ku jirtaa xaqna ay u helaan dadkii deegaankan ee ka maqnaayeen horta saddexaadna waxay tahay mudane gudoomiye mudanayaal kontan iyo afarta mudane ee aqalka sare qodobka 72 faqrooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad laguma fariisin tira isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu matalaan isli ku dheeli tirana meeshaas ma jirto sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 72 ha la aado aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay matalaadan waxbaa laga bedelaa inay guddiga looma baahno matalaada qodobka sare horaa loo khalday 18 gobol ka horeysay 19kii min saddexaadii meelaha la isku tuuray qodobka 72 wuxuu leeyahay si siban in loo qaybsado waxba siban loo qaybsado ma jiro marka kabadelid wax laga bedelaya meesha looma baara wixii la isla qaato resolution ayuu kusoo saaray baarlamaanka wadanayaal yaani is indhatirin gobolkan kulanka baarlamaanka golaha shacabka oo maanta lagu qabtay fil Hargeysa ayaa ku soo gabagabowey si nabadoon Munir Muuse Bujeet Munir Kaskey raadiyo iyo telefishinka City maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gudbinayso dacwad ka dhan ah xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle xirilaaliye ku-xigeenka guud ee dalka Gaashaanle Maxamed Cabdul Qadir ayaa sheegay in ay dacwad ku soo ogeen xildhibaan Mahad Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kaas oo sida la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka ay ka qayb ahaayeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga Feerfeer oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca Hiiraan arintaas ayaan rabaa inaan xirnaalino maxkamadda ciidamada ah
hadalka xir ilaaliyaha ayaa ku soo aaday xilli mas'uuliyiin ka tirsan maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeelle ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska kaashadeen xalinta dagaal beledyo ka taagnaa deegaan hoostaga Feerfeer. Taliska booliska gobolka Bakool ayaa awaamir ku soo rogay gaadiidleyda ku xamaasha mootolabalugaaleeda ee ka shaqeeya halkaasi. Maxamed Biiriya ayaa ka waramaya. Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bakool, Cabdullaahi Xasan Qadaafi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlaha ciidanka booliska ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Xudur. Waxaana uu sheegay in Xudur loo sameynayo booseejo gaar ah oo laga raaco mootooyinka, sidoo kalena waxa uu baaq u diray darawallada gaadiidka mootooyinka. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Shalay oo asniin taayti wali shir jiraa inaga qabada shir online ku hadlayay arrimaha amniga magaalada Xudur. Xafiiska maamulka degmada Xudur arrimahaas online ku hadlayay amniga jiro la xasaqaadi arday sidii amniga magaalada Xudur leen soo fadhi iyo shir jiraa wali leen qabada xafiiska degmada Xudur halkaas wali ku baahay go'aamo oo arday ee laska afgordi inay magaalada Xudur leen soo bi boostaajooyin oo arday mootooyinka lagu raraw madiyo ku baxayaan arday magaalada Xudur ku baxayaan waan an baxayaan tuulooyinka ka hareereysa magaalada Xudur boostaajooyinkaas oo afar ah yaa wari leen calaamadeey inay arday lagu qaado dadka magaalada Xudur ku baxayo tuulooyinka baxaw lama boosta ajoore le kuwelay arday geeda dheerka stationki iyo mutafawlati oo boostaajada aboore iyo boostaajada arday madwaraaba bootooyinkan baxayaan lamadaas boostaaj walin iska sheenay arday geeda dheerka oo saldhiga buliiska iyo ndhooy arday mutafaw ndhooy boostaajada kale waxay ku weeray arday meeli la raaw arday danooyinka awl hore boostaajada arday baydha waxa aad jirtay jidki weejid afkishii meeli boostaajada arday awl waxa aad jirtay arday danooyinka boostaajada kale waxay ku weeray arday gagaaba gagaab weyn ee la raa boostaajada arday moorgaabi arday mootooyinka ku baxayaan mootooyinkaas wali qaadaan dadka shacabka ah wali jeeyaan arday meelaha arday tuulooyinka oo arday la dhowo magaalada Geesi jee saas daraadee wali hal naga ahmaanaha laga maarmaan naqatay in magaaladii dhatay arday boostaajada hal meel ay naqata baabuurti iyo arday mootooyinkii ii walaayeen amba fiyaarahi lay in iyo arday la dhisrimo meel ka shal wareegdo la shal qaad in la waay saas daraadee way gordhay in boostaajooyinkaas arday la soo biyo mootooyinkaas meel isku baxaan. Maxamed Cabdi Biiriye raadiyaha ee Telefishinka City. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobada cusub ee ka soo baxay shirka Djibouti.
ياسين حاجي محمد فرطون أو ورفذيان هذا كلها اللي مجلد هرجيسة أي شيء جاي إمر مرتيات كان كسر بحي ويا هاي مد مركاسي أيقون مهم سنت هاي إن كل سوني لسيسيو محمد داعت أي قدر كان إيجيا وحا قضب عصب كسر بحين شركة جبوت وده هاي سومالي سومالي لان وزير كريمه دبده سومالي لان أي كهلا قضب عصب كسر بحين شركاسي ياسين حاجي محمود فرطون ورفيان هذا كلها اللي مجرد هرجسة أيها الشيخ إنور مرتيد كان أي كسب بحين أرمت دور أهتن أقومهم سن أي تهاي إن لا أبو ركرسوني شركة وحكسب بحي دور أخمود مركي آد لغة دوري وآد وحلي سوي ديجي ودين أول بقى وحي أي مركا دونيا الشركة أي جارسيان وجيان بدش هجيان أي صوب بديان وحكسب بحي دور أخمود oo tagu muhiimsan guud ahaan marka la soo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro lagu wada hadli karo oo la isku fahmi karo oo jawi abuurta in la soo fariisan karo si wanaagsan wixii arrimaha la isku hayo oo ga wada hadlo oo marka xal uga gaaro arrimaha jawiga la rabeen lagu abuuro waxa lagu bilaabay in أما الله إصلاح أفكارتي يدو بدنا بدينا حسومال لا سوتشي ديين أي سوتشي ديسي وحايا هيد إن أرميه شراركي هوري لباكون يلابي يطوانكي لا لابي يطوانكي لباكون يو شان يطوانكي يلح يطوانكي سعودي لا شان يطوانكي لا شان يطوانكي سعودي إن سيدي لوغيه الشيي اللي سكو أفكارتي شراركا هوري لفلي او اي نقضو continuation اما انو صعدو هذا الكي ما دام هذا الكوب بالعمي وقت قاس وضع هذا الكوب بالعمي ومدد دير حكادي ان هالكي لغب بالعبو وارميه دب هالكو دي لغب بالعبو وحيهور اللوغو شيي لفلي فانا با صدح عرباود با اقوة وينا ارميها بوقت قال لسكو افكرتي او كلاها مدى احايد إن وحي معاونة أما الدقة أما عالمك وحياته وبحيه إن على السياسة دين شركة دوان وقبصوا ما يدلك جيبوتي أي قيب كنقون يا ترد دور جرعة أو هري وقبصوا ما يكوب وقوعين حمودا عاد راضية تي في ستي مقالة مقدشو دولة الصومالية يا صدن سنة كدب بحنيسة ليسن كديار ذها وزيرك وزارة دولستة يهودة سوماليا محمد سلاد أومار يا شاقي إن مركا دوان لفليو إن ودلك كأم ببحو دياردو وطا ليسنك سوماليا عمر يوسف أيا قدب كان ديرينيا حكومة فدرالك أحيا سوماليا يا بلابي سابحين تليزنك دولياش دياردها وزيرك دولستة يهودة حكومة فدرالك أحيا سوماليا محمد سلاد أومار أيا شاقي إن دوان لفليو إن دلك أي كأم ببحضو diyaarad ka diibaankashan gudaha dalka wasiirka hoosiyaha hadlay ayaa waxa uu sheegay in soo celinta diyaaradii Somali Airlines ay ku xiran tahay in markii hore Soomaaliya laga register gareeyo diyaaradaha oo markii hore laga diiban gelin jiray dalkaasi Kenya hase yeeshee wasiir Omar waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya diiban gelin doonto diyaaradaha ilaahay idinkii subhan rajaynayna in mar dhow madaxweynuhu oo bixin doono laysankii ugu horeeyay ee diyaarad Soomaali ka register gareysay. Diyaaradaha sidii xildhibaan Indi uu sheegay waxa arkaysi in diyaaradaha wadanka ka shaqeeyo oo idil ay ka register gareysay wadamo kala duwan Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dawladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhigan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Somali Airlines oo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ah in dawladda ay bixin karto registration-ka diyaaradda. Macna ma sameeyeen in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registration-keeda uu yahay wadan kale. Laakiin hadda wixii ka dambeeya inaga ayaa register gareyn karnaa insha Allah ta'ala. maalintii shalay ayay ahayd kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo uu saxiixay sharciga dawladda hawada dalka umar yusuf maxamed raadiyaha iyo tv ga city muqdisho maamulka dhuusamreeb ayaa ololana nadaafadeed ka bilaabay halkaasii
قدوميها مقالة دو سمريب علي عبد الرحمن علي محمد جيت خرو أيا أمهد علي بلشدة كلقب قادتي نظافة داسي عبد الرحمن مختار عبد الرحمن أيا كورمية النظافة دو لو قل لي هاي إن لو سو علي بلعدة مقالة دو سمريب أيا كبلا وضي حافظها مقالة داسي وحانا اسككاشان أيا مامول كي بلشدة كنول حافظها مقالة دو سمريب يقو قدها مقالة كبلا وجرستا قيدها يفرستا ودوينك مهم كاهي قدوميها مقالة دو سمريب عاصمة دا مامولكا قلمدوك علي عبد الرحمن علي محمد قيدة قروة إياها أمهد علي بلشدة كلاقيب قادتاي الله النظافة دي ساقو شاقاي إن مامولكا وكد دالي يسيدي عاصمة دا قلمدوك بالعذي دا ساري الله وقالي لها ما هذا علنا دلك أنت ساك ساكر مرني أشرتين جيدها أدنى فيسن ودوين كأطفشان يكو هذا أسرعتان أنت وا وحنا نقعد سنة إن حافظه والك القيبي أدينك قيبت أدكله ذهين حقت كين مركا دميسان سك دميس ترى أكر مري دونا وحنا رجيها بهذا عنده إنين شيء دوا مركا تين كسر جستان إن حافظها كلا لفت الكيد مركا صدنا قر مذهان علنا ودري كرتان سوسا أمد يار سنة دين marka waa la idin ka sugaya hadii ilaahay yiraahdo maamulka magaalada dhuusamreeb ee caasimada galmudug ayaa sidoo kale wada qorsheyaal kale oo lagu hormarinayo caasimada iyadoo bulshada ugu baaqay in guriyaha hortooda lagu xiro leerarka si ay kaga qayb qaataan bilicda iyo amniga magaalada Cabdiraxmaan Muqtar Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho gudahan daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka CS studio-hiisa dhexe ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay aniga Cabdiraxmaan Haaji Saciid ayaa soo saaray halkan idinkaga akhrinayay intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah waxaan idinkaga tagayaa sida iyo amaan Allah